تليها قيبتا سدحاد عيدن كقرن كتشمريود السومال لان قاشان لدي حيفايسال عبدي بوطان ويوليان سراكيل سرسري وكتر سن عيدن كقرن كتشمريود السومال لان ايا كورمير بلارن كسو قلابيحيي فريسين كعيدن كقرن كالسومال لان وكولي ايهي مقالة يوبي اي باريق قبل كالسناك وعنا تليها يوفتقي سمركي اي قارين حرادة عيدن كقرن كي مقالة يوبي اي هالكاسي سالان شرف كقاتين عيدن كقرن كي كسو قان ديغان كاسي واي كم وغتي هاي بدي اي كرامدي لغو يغين عيدن كقرن كتشمريود السومال يولي بسيدة اي ديار كوغيهين دفاع جريتان كقرن مدى سومالان يسوكيد النبات قليادة بلشادة قبل كسناك وحانا وقورين بها الكاسيكات لي تليها أورو كأفراد قوتيدة بغلية اللي حيطبنا دي عيدان كقرن كديغان كيوبي سليبان محمد حاجي جامع ووحبا كما جيران يبين قاوان كوتي المامي دعا يدو لغا في دي عيدان كيسا وشيغين قار كمي دا عيدان كيسو اي دوان او طلابين دين عاد ديغان كقردو امام القبلات كبدلان ciidan ka ayaan halka ku faysanay waxa weeye ururka afraad ee guutada 116aad fadhigeeduna uu yahay UB waxa ay shaqo qaran barabugaan ayaama kan la sheegay oo la leeyahay yaani niman beelaha tigay leeyihiin ciidan UB ka yimi baan ka soo goostay baan nahay ama jamhuuriyadda Soomaaliland baan ka soo goosanay wax ka jira ma jiraan waa ambaareenayna waa beeninayna waka ciidankii rugti yubina waka saraakiishoodu waa kuwa ugu yimi waa waamirta ku siinaya saasay ku shaqeynayaan wax ka jiraan arinta ma jiraan waa isaguna dhankiisa halkaasii ciidanka hadallo isugu jira bogaadin iyo dhirigelin uga soo jeediyay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaan la dhahay Faisal Cabdi Bootan oo ciidanka qaranka ee deegaanka Yube ku amaanay sida ay uga feejigan yihiin dagaalaha cadawga Soomaaliland isagoo wacdna ku maray taliyuhu inay talaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay karaamada iyo sharafta ciidanka qaranka Soomaaliland wax yeelayso aad iyo aad muqaal wanaagsan baan noqon muuqda waa waajibaadkii qaranka ee ahaysteen ee shaqadiiniba wadataan diyaar garow wanaagsan iyo ciidanimo aan fiican baa idin ka muuqata annana waxaan idin ku baraarujinaynaa waxa laala wixii xuquuq ah ee ciidanka qaranku leeyahay ayaa la leedihiin waana idin ku boorinaynaa shaqada ahaysaan iyo sida u feejigtiin ninkii saaxiibka ee qarna ka hadlayna waxaan islahaa isagaa dhibaato isugu filanay yaan lala hadlin baan islahaa oo cid badan yaan la hadlin laakiin mar hadduu ciidankii qaranka ee qaybta saddexaad taataabtay alleela anna waa taabanaya alleela anna kelmadda aan leeyahay waa ku taabanaya waxaad yeeshaa adiga baxsi ku tagay qardho dadka reer yubi xajiin aanay lahayn iyo ciidanka qaranka xajiin aanay lahayn ha marine ninkaasuna uu iska soo noqonaya dadkiina gobolka sanaag yaanu idin gelinin fadqalalo iyo dhibaato aydaan u baahnayn waxa isaguna halkaasi ka hadlay hoggaan ku xigeenka wacyigelinta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaan la dhahay Maxamed Cumar Askar oo dhankiisa digniin u diray cid kasta oo dacaayad iyo propaganda ka fidisa ciidanka qaranka isaga oo ciidanka qaranka ee magaalada Yubana ku bogaadiyay sida ay u gudanayaan waajibaadkooda ka saaran difaaca qaranka iyo ilaalinta guud ahaanba madaqada bariga gobolka Sanaag niman aan ciidanka qaranka ba ahayn ayaa la sheegay oo meel tagay taasina waa been hal askar inaanu ka maqnayn ciidanka UB oonu u tegin niman meelaha meeraysanaya way caddahay sabab ugu tagaana ma jirto ciidanka UBna ka qoto dheer yahay in shaqsiyaad meelaha uga yaryahay dhaan iyagiiba dhuumasho ku jira wakaa ciidanka UB halkaa taagan hortayada askari ka maqnayna ma jiro taasina waxa weeye inaad ka digtoonaataan waxyaalaha noocaasa iyo shakhsiyaadka waxa idin kula dhexmeereysanaya ama idin kula soo dhawaanaya ciidan ahaan waa inaad ka diyaar garowdaan ka adkaysataan inagu ujeedaynu leenahay waxaynu nahay jamhuuriyad leedahay Soomaaliland ayaad ciidan u tihiin ood hormuudkeegii tihiin taasaynu difaacnaa ujeedo kale cid wadatana ciidankeennu u adeegi maayo waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf warbaahinta qaranka Soomaaliland ergabo